عبدالقادر الشيخ علي بركة وزير كحجين كوزارة جرجار كي مارين تمسيبو ينكم ملك كفرق البيضة يا توبر مجال ذا بيدبا وجوس حري قار كميدا قاسم واحد يدا وزارة ها مامل قاسي وزير كحجين كوزارة جرجار كي يفافهي وحيابه اللجو برنا يي كلن كين تو سعودي ما هذا إلى أن سكوناتي خدم ويفدي إني أنا ما هذا نجا تيم ك وزارة داري ما جرجار كي مارين تمسيبو ينكم برنامج كان يقول كلا ذاو هي أدا UNCR oo barnaamijkan inta kale galay lamaad maalin inay meel raayo in facility greeyaan ama barnaamijkan wadaan oo soo koraya senior advisor maxamiro iyo team kale oo la shaqeeyay way lahaa idan ma santin ee tan kale way rajay lamaad maalin la xamari ee wala hadana aragay oo ee station ka tilka jeediyay hay ee degmooyinkan la qaadadi een kullay shanta degmo way waaha koofur galbeed ee gobolkan bay shantaan degmo way waaha isku baahi waay inta badan bakool nasaas leeyo shabeelada saaso degmooyinka ee guud ahaan isku baahi laakiin lama degmo la qaadi way malayay sigaar ay xusteen iniyo meel raayus een armosho waa pratic meel raayus degmada target ah walaalan wada moolalan suubiyo leeraw ma laakiin waa pratic hayti lama degmo la qaaday idan ka faraxsana lama degmo wiin oo meel raay gobolkan ka tirsan inay la qaado barnaamijkaas ee kala shaqeey ee guud ahaan way rajay 10 la qaaday inay signagada doonaan dhalgal inay signagada doonaan 10 barriisin anfaco horahan biini primary hadan inta kan way waakiil maado insha Allah way iska diyaarin session kan dambe way saddexaad inay noqono bil kala ama waqtiga dareer kaasoo aan ogolana inay wasaarado dowlad goboleed koofur galbeed ee ka shaqeeya degmadan Baydhabo 25 wasaaradood iyo qaadan ee meel 10 ka saabsan monitoring and evaluation hadii qof ka binaadanka agaasimay ama madax ayaa masuuliyay way mar walba muhiim ah shaqaalaha ka hooseeyay inuu ismoonta gareey haddan barnaamijyada oo soo biyaan inay evaluate gareeyo walila saari la arago la qiimeeyay marka qiimeyntaasi dabagalkaas way waahaa shaqada dawladnimada yaa ka dareera sawirka tala galay inay 10 badan qaadataa way rajaynayaa 10 inay si anfaceen hadii wal challenge jar insha Allah way fadaana inay kooda hadalna hadii challenge jar 10 ahaayeen sidii ka tala galay baheegna way waahaa ilaahay kasoo koobay in rajay way mahadiyane tiibka wasaaradda ka dareer ee otaaso meel raay ee caawidaasi ama bush grace hay'adda UNHCR oo runtiyan mar walba inteen iniyo barnaamijyada subi marka lamadi barowna ha dhaafnay 10 la qaaday kulay way rajaynay inay fayl ahaayeen barnaamij geegan taninkeegi way rajaynay in 10 bay la raayus session kale oo waqtiga una sheego doogna inay dad way dadkii hore way jiray dad bar ka qayb galay barnaamijkii horena wasaaradda maaliyadda ku biyaani kan kale maado dad badan rooga adan insha Allah kaasna way rajaynay tiimka kale inuu suun kooy doono marka insha Allah ida ma santiin way fadaana shahaadooyinkii gudoonsina ee barnaamijkii lama maalanta in kiirini ida ma santiin insha Allah way fadaana shahaadooyinkii in sinseena Abdulqadir Daud radio iyo television ka ziti baladweyne.